jirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada ee wadankaas ayaa waxa ay gaareen magaalada Asmara ee caasimadda wadanka Eritrea waxaana ay kulamo kala duwan ay la qaateen madaxweynaha wadanka Eritrea Asya Afwerki mas'uuliyiintan ka kala socda labada dowladood ayaana waxa ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo qusay xaaladda gobolka gaar ahaan xiisadda si xumaanaysay u dhaxeysa Soomaaliya sidoo kale Itoobiya iyagoona sidoo kale sheegay in Masar iyo sidoo kale Eritrea ay cadawgay leeyihiin ay tahay dowladda Itoobiya dowladahan waxa ay sheegeen inay garab istaag u muujin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waana markii ugu horeysay oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ay gaaraan wadanka Eritrea sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen dhibaatooyinka ka jirta ee wadanka Suudaan iyo sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa maadaama Suudaan ay dagaalo ay ka dhaceen sidoo kale dalkaasi uu burbur u galay kulamo kale ayaana sidoo kale la filayaa inay mas'uuliyiintan ay wada qaataan oo ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka oo ku aadan xiisad u dhaxeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyadoona cirka isku sii shareereysa muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Masar ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhaxeeyaa dowladda Itoobiya taasoo la xiriirta xiisadda wabiga Niil iyadoona dowladda Itoobiya ay biixireen waaweyn ay ka sameysatay wadanka Itoobiya gaar ahaan wabiga Niil taasoo xiisadeedu ay dowladda Masar ay arintaasii dhowr jeer oo kala duwan ay markaasii ay ka hadashay sidoo kale xiisadda labada dowladood ayaana cirka isku sii shareereysay sanadihii ugu dambeeyay dowladda Masar ayaa markan waxa ay sheegtay in ay garab istaag u muujin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoona maalmo koor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka soo degeen qalab military taasoo loogu talagalay dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya ayaana sidoo kale arintani ka carootay iyadoona sidoo kale si aada ugu soo horjeesatay heshiiska ay dhawaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar kulanka ka soconaya magaalada Asmara ee caasimadda wadanka Eritrea waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سو كورديساي اديغا كافيا بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا ايو كونتون دولار هادبا معامل كو شوبا نص دولار او هيل هل ديبيع شن جي بي او اي لا سوتو 7 دقيقه ايو كونتون فرين قوراليد كو شوبا هل دولار او هيل 3 جي بي او اي لا سوتو 104 دقيقه ايو كونتون فرين قوراليد سيدو كلا معامل كو شوبا 2 دولار او هيل 6 جي بي او اي لا سوتو 208 دقيقه ايو 100 فرين قوراليد كو شوبا 5 دولار او هيل 17 جي بي iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 جي بي oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 جي بي oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 جي بي oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo